ma qaato oo dhakada ruux lama fujee dhawaaqad oranaysa intaanu meel kale ku dhicin dhug buu kaaga baahan yahay xilkeenu qofku dhibee dhammaystira hawlehe intuu dhiidhii ku daro nafti iyo dhiiggaba u hura iyo qofkii dheef laga rabe lafaha dadka dhuuxayaba midiba meeshuu isdhigo taariikhda dhacdooyinka daraan hadda taariikhda dhacdooyinkiiyo dhallaan iyo uba damba dharaarba siday ahayd wixii dhexe looga tegay iskuullada iskuullada loogu dhigi iyagu ha istaageerano iyagu nidaamka ha ilaashadeeno iyagu ha qabsadeeno iyagu ha isku duubnaadeeno iyagu ha isku tiirsana waad ma fahanteen ruuxii geeska afrika iyo nalkaa baxaya inuu nahay nimcaa qaranka inuu degay naqdoogliyo waa ogbaan xooluhu naaloonayaan rabow naxariista iyo naruurada nagu daryeel rabow nabad nagu nage balaayada naga naje nicaw caafimaandasi rabow dadka iyagu isnicin rabow nacab kala dhex gelin rabow nabar hoose iyo naxrigu uu naga bogsado nasteexanayay ka tegin waxaa nuxurkeegu yahay naftiyo basool ka waran amiyo khayraad ka dihin nafteynuna yay ka qadin nimcaanshiyo reer ka daa waxaa nuxurkeegu yahay nasriga eebaa baxshee ligaati somalilan waxaan ku uri labada barwaaqa anigu waxay ila tahay horta dad nabad waaye adduunyada wuu ka haray colaadna naf kuma qaado xaguu kaga qaadee wuxuu yidhi bulshada isku duubantee dadweynuhu nabadda sugo ku tiirsan dowladooda iyo kuwii daadihin lahaa dadaal iyo dariiqiyo laamiyeeyo dadaal iyo horumar iyo dariiqa noloshay maraan waa lagu jiraa samaacadle stop
وأنا أقول لك أنا أقول
ummadii ay muslim ka ahay ahay dad iyo isiiyo dad iyo ilaahay meel ku wada noolay dad iyo islaan iyada ah qof iyo qof isu garanaya haddii adduunyada waxaynu kaga hadhnay waxaan la garanayo waxba inoogu jirin waxaan idin leeyahay adduunyada maanta hareeraheenu dabay ku soo yihiin colaado xun baa dunida ka jira qof maanta maydkii hooyadii qaadan kari oo wax garanaya waxaan idin leeyahay dad iyo ilaahay haddii aad garanaysaan ilaashada nabadda ah wax ku tihiin wuxuu idin leeyahay dad iyo geed wada harsaday dad iyo guuluhu isbaday dad iyo geeska afrikiyo galabal ku wada jira dad iyo gobolnimada iyo aqoontaba lagu galaday dad iyo gulf soo mare samaha geediga u raray dad iyo isku haadintiyo gabaala gurde iska tegay haddaan guri labaadi ool inay tahay goob madow ogow goblan hooyo iyo inay geeridu dhex taal hadduu kugu meel ka do geedaha waa lagu kulmaa haddaan gacaltooya jirin ogow geedahan ogow goobaha limcada ilaan lagu guuri karin wixii gaurgaur ku jira garaadka lagu saxaa go-aankuba duumid yahay ogow guushiyo limcadu inay gundahaaga taal labada qof ee wax wadaan horta dad isqabtaa dad aragti waa dad wax ka dhexeeya dee labada kale waa suudaan iyo soomaaliya meesha qaba isku leeyahay kumale dee ha dadka wax haddaynu ay dad wax ka dhexeeyaan dad aan kalaba tegayni maanta waa aragteen laamiyada magaalada ceeri gaabo laamiyada lagu wareejiyey kadheere soo socdana waa aragtaan nabadaa keentay haddii la waayo laamiga maanta ceeri gaabo gudaheeda ku wareegaya ee quruxdaale iyo kuwo kaloo la samayn doono waxay iska kaashaday shacabka iyo dowladda waxaa soo socda kii dheeraay caadiga ah aynu mar walba halkaa ku tegi lahayn iyo waddamadeena kalewaxaan idin leeyahay waxaas waxay ku imanayaan nabad iyo innagoo ilaashino qof walooba dhinacaagaad ka taagnaato qof walooba aday kuu dan tahay cubadkeenna aan u danayno iskuullada dhiganaya caruurteenna aan u danayno laamiyadeenna aan u danayno ciidamadeenna mar kasta inay dhex taagniya inaan noqon dad ciidan dhex taagnaya inaan noqon waxaa intaa raacda heeskii ugu dambeeye baan gobolka sanaa gobollada kale ha ka qayb gale nabadiisa ilaaliya colaad haddaad samaysaan wallahi waa gaadhaysaa gobollada kale soomaaliland imika waxay sii socotaa ay ahaato halka ugu dambaysaa maraysaan waardadka soo gaadho colaadan iyo balaayadan iska daaya intaasina wa iga canaana iga raalli ahaada asalaamu calaykum wuxuuna ogoyu lama noqdo afku lama kala haye adduunkaa la hegsadaa cilmaa la adeegsadaa aqoon baa lagu socdaa nabaddaahe laga dhigtaa absolute sidaa ummaddeenuhayd arrinku soo wada maryo dhulkooday aaminen itaalkooday gasheen isagay difaacday abaalkoodii ka helay dalbaa oogada u baxay nabadda waxaaba ku heleen nabaddaa qaaliyeen nabadda ha la ogaado halaadkeedu imikalaa haddaa imikaa meesha colaadi kama jirtee waa dardaaranu imikaba meesha colaadi ma jirtewaa dardaaran war taasaynu wax ku nool qof walaba gaarkaaga u ilaasho war maxaad olaysaa siyaasi rabu cadaaya